دتكن مركي أي قحين وإن لأن وما قحين بورة ما أم ب ما يبور ما كان حتى قحين ودتك اللي سيرو أم بجيبي لأم ببربركة سوق هرجيسين تكتة كم بي سوق حسب معيشة نوعية ذكر دوان أيام مدوين كيوتن بيسي عركة إسكو شرارتاي مقالة ده هرجيسة وحانو درين كود اللو داقني قار كميدا بلشة دا كودا قن مقالة ده هرجيسة وحانا يباقا كلا دوان ادرين حكومة دا يسيدو كلا اگان عصطا دا خيصطا اديگي دا يسيدو كلا مهرا دا هرشنك وحانا يدا هدين مركا وحان اسو چيدين لها دولت يو عيد شقا دا كلا انا يبالهوسو ايكتو انتا وح كلاب لگارين اما هتين قطو هتيو هرمها بلشة دا وح كلا لگا قبنين horta halay eego un maciishadan in ama sida loo kontroolo ama hoos looga dhigo qofka meherad haysteen oo kaga qayb qaato inuu ummadi baahnaayd u jabiyo maciishada oo isaguna ma garanaysaa oo intaasii ajirki raadiyo isagoo ma garanaysaa ku dadaalaya inuu qiimo hoos u dhigo ee aanu ka faa'iideysan baahida jirta iyo inuu soo jeedinayo suuqyada kale ee runtii shaqeynaya ilaah subhanahu wa ta'ala waxaan uga baryayaa ummadeena inuu noqoto kuwii ka soo kabta war sida lacagta aad u bixinayso oo aad u jecelinaynin dadkii waynaad ugu naxariisataa sonkorti briski wax walba waa inaad muxaristaa oo ilaahan maadaama wayo way 3000 oo qof ah shaqala ka 3000 qof maanta briski duuna sama dadkii waan muxaysid loo jubiyo maadaama rabaan tahay waxaan leeyahay shidaalka war jubiya oo briski jubiya oo baasti jubiya oo linaanti jubiya oo basash jubiya oo kaabashki jubiya oo waxaan ku leeyahay dabaceen maxay hadee wax alaali wuxuu qadar leeyahay weyn jubiya wax alaali wuxuu cuntada cunay weyn jubiyo hilibku weyn jubiyo shidaalka weyn jabiyo mariyihii weyn jabiyo ma garatay maanta in yarba badbaadatay mariyaha samaha iyo kabaha maanta waa qaaliyeen wax ka dhigayaan 200 doora ma soo doora kabihi waxaan idin idin ka baysan maanta bacad la shirin boor ma wala keniya barbaro la keniya wax laga yaba qaar baan ka dirtay ba waa qaaliyeen dowla waa mushkil adigii bacad la ka gubtay waa in aanad oran dadka ka faa'iisinaya weyn la saarto marka bisha rabadaan fadliga awgeed oo laga faa'iideysanayo waxaan leenahay war ganacsatada dooniga iibinaysa war ummada ka daayo sicir bararka oo ka daaya dhibaatada oo dadka la saaira maanta waxa uma dadku ma hayaan oo suuqii baa ka gubtay oo kii xabuubta iibinayay intii reer ku celiyay ka gubtay war waxaan leenahay raashin keenay inay iibsanayaan ee dooniga maranayaan war la saaira xukuumadda waxaan leenahay xukuumadda ayaa xaq u leeyahay daba gasho waajibaadkeeda tahay shaqadeeda tahay wasaaradda ganacsiga haddana qaban karahayn ilaa maciishada dalka meesha ugu fiican ku soo celin karo weydo de waxa uu sii joogtaan ma garan karo wasaaradda waxay tahay waxaan oran lahaa maciishaduna de dadkiina way tabalasiino suuqii waa heena waa ka gubtay maciishaduna waa qaali madaxweynuhu waxa oran lahaa laga jibiyo dadka hoos la yego ganacsatada waliba ganacsatada de waxaan ku shaqalee marka suuqu maciishadiis waa qaali muu jabin waa qaali laakiin ilaahay waxaan ka baryaynaa in naga jibiyaan ganacsatadu oo ilaahay ka baqaan oo bisha rabadaan ee barakaysan ay faligeeda qaataan oo masaakiintana ay la qaybsadaan waxa weeye maciishada kacday ee reer soomaaliland dadka baahimshirguna u naxariistaan dadkooga maadaama ay bir rabadaan tahay bishii raxmada tahay naxariista badneed ilaahay dadku u dambi dhaafay inuu iyagana ilaahay masiibo ku ridi sida bacadlaha gubtay oo nida damaraakiibtoodii iyo waxoogay ilaahay badda ku halligin ayaanu ilaahay waxaan uga baryayna ilaahay ka nabadgeliyo masiibada iyaguna jabiya sixir bararka naga daayana miciishada noo jabiyaan miciishada adduunyada kale lama qabno adduunyadu waxay leedahay level price wax walba loo kala iibsanayo markaan waxaan odhan karaa dad ayaa gaarsiiyey miciishadeen inuu kor u kacdo halkan dadkan inta badan dadku way iska indha tiraan oo waa shaqsiyaad ay garanayaan marka taasina waa nasiib darro in shaqsiyaad ganacsigii xortan iyadoo lagu sheegayo waa xor inuu shaqsiyaad kaantaroolo oo aadan alaabahaad u baahantay soo dejisan karin maadaama suuqii kula dagaalami lahaa anagoo dhallinyaradiya waxaa jira shaqsiyaad waxyaabaha qaarkood loo xidhay ama ayaan loo xidhinbe laakiin iyagu awood suuqa kaaga soo horreeyay oodan la tartami karin marka waxaan odhan lahaa dadkii halkan gaarsiiyey miciishadu inay kacdo wadadkan maanta iyagii baa dhibaataysan waa la arkaa jeenay tagaan alaabta ay ka soo qaadaan jeenana inaad maqashanayn kale may waa la miisaamaaba alaabta shaadhkaaga 100 shaadh baa lagu miisaamayaa waxaa laga siinayaa 100 doolar ama 100 doolar meelahaas haddaanay ka yareynba sidaan xogta ku hayno marka anu waxaan odhan lahaa waniyo ganacsatoy dadkiina u naxo oo dhallinyarada soo socotana si ay halaabuur u yeeshaan asalaamu calaykum waraxmatullahi magacaygu waa khadar cali cabdi ku nool magaalada hargeysa
waxaan ka mid ahay danyarta ku nool magaalada Hargeysa. Waxaan halkan rayid ka dhiibanayaa muciishada sixirbararka ummada danyar Soomaad ka san karto. Waxaan leeyahay muciishada dadka keenaya ganacsatada, dadka danyarta ka hooseysa, hawna xaristaan in hoosana ku eegaan. Waayo musiibooyin fara badan baa ka dhacay Hargeysa. Weliba hasabaha tii ugu weynaa maanta jabeeyay sabti soo galay dhacday. Ilaahay naga caawiyo wixii wax ku yeeloobay. Taasoo ay jirto haddana sixirbaran inoogu darsamo dadka ummadka san karayaan, masaakiintana ma aqbali karayaan, waayo ma gudi karayaan. Raxmaan raxiim, alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Alxamdulillaahi rabbil caalamiin. Horta niyo waxa dhacday masiibo aad u weyn baa dhacday. Iminkana waxa dhacday in maciishadii ay aad u qaali garowdo. Anigu hadalka waxaan ku soo koobayaa dad muslimiin aynu nahay, bil rabadaan ayaa lagu jiraa. Maadaama bil rabadaan lagu jiro, dadkii ay masiibadaasi ku habsatay iyo badeecadda qaali garowday waxa weeye waa wax aad iyo aad isugu daran. Waxaan leeyahay ummadda isku naxariisato, dad walaalaabaa tihiin, dad ulya diirkeedaa tihiin. Masiibadii oo tanina idinku darsato wallaahi waa mid subxaanallah. Waxaan leeyahay isu naxariista walaalayaal, markaa isu naxariisataan ayaa ilaahayna idin naxariisanaya. Laakiin haddaa idinkii isu naxariisan weydeen ilaahayna idin naxariisan maayo. Waanu dareemaynaa masiibada dhacday, culayskeeda waan dareemaynaa, intii ay leekeed waan dareemaynaa, alaabta ku burburtay cadadkeeda waan dareemaynaa. Run ahaantiina xukuumadduna dadaal badan ayay ku jirtaa. Waxa weeye idinkay idin maqan tahay, laakiin waxaa la doonayaa inay idinkuna isu naxariisataan. Marka ay isu naxariisataan, ilaahay wuu idin naxariisanayaa wax walba iyo faraj kastaana si wanaagsan buu idinku dhammaanayaa. Wasalaamu calaykum. Rabiila Axmed Diiriye iyo Cabdiraxmaan Gacayro, Telefishinka CBA, magaalada Hargeysa.